بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته students and teachers. عشر كاني اللبات خيبتي سيكوواد عين بلاوينا هدو إلهي رابا عشر كان عبان كي سوحا ليرادا Why do the girls wear a yashmak؟ محيق قبلها أحرتان أي شرير لابو خفوض باشي كي سنيسا خف كستن محوكي ديوانا يا أرق تيديسين عن أرق نوخ midku ugu horeeyay wuxuu yiri there is a secret sir ayaa jirta that the girls taa oo gabdhaha use ay u isticmaalaan diyaashmaad in shareerka do you know that secret sir taasi ma taqaana wiil kale wuxuu yiri I have no idea wax kama aqaanay do you have adi ma haysaa fikraddaas ama sir taasi ma haysaa yabbuu yiri haa I know waan garanayaa very well aad baan u garanayaa that secret sir taasi First ugu horeentii the girls gabdhuhu are different way kala duwan yihiin some of qaar kamid ah doesn't have teeth ilka ma lahan so they cover the mouth sida dadka afka ay ku qarinayaan some of qaar kamid ahna has long incisors micyo dhaadheer ayay leeyihiin some of qaar kamid ahna doesn't have beautiful face ma lahan wajiga qurux badan and they are black waana madmadowyaal oo wajiga ay ku qarinayaan ninka wuxuu cabiray fikirkiisa There's a secret waxa jirta sir that the girls use the yashmak oo gabdhaha ay u isticmaalaan shareerka Do you know that secret? Sir taasi ma garanaysa? I have no idea. Do you have? Ani fikrad kama hayo ama garanayee. Adi ma taqaanaa sirta ama ma haysaa sirtaasi. Markaas wuxuu yiri I have yabhaab wiil waan hayaa oo I know waan garanayaa buu marka very well si wacan baan u garanayaa. That secret sirtaasi first u horeyntii buu yiri the girls gabdhuhu are different way kala duwan yihiin some of qaar kamid ah doesn't have teeth ilka ma lahan so they cover the mouth afka ku qarinayaan some of qaar kamid ahna has long incisors waxay leeyihiin micno dhaadheer some of qaar kamid ahna doesn't have ma lahan beautiful face wajiga qurux badan ma lahan and they are black waana madow taasaa marka sababta inaan shareerka xirtaan wiil kale wuxuu yiri wow Allah you have understood wrong khalad bad fahantay you have understood waxaad fahantay wrong khalad bad fahantay let me tell you an ku sheego daraad mid saxda ah the girls gabdhuhu yus waxay xirtaan ayash mag an sharka way isticmaalaan right so sidama hartu waa sax but laakiin the reason sababta ayaa is different kala duwan some of qaar kamid ah are religious girls waa gabdha diin leh who fear the allah kuwa oo ilaahood ka baqaya so they use the fear for allah waxay u isticmaalaan baqdinta ilaahay some of qaar kamid ahna use wax isticmaalaan as fashion ahaan bay u isticmaalaan to cover say ugu qariyaan the beautiful faces waa maxay wajiyadooda qurux badan say ugu qariyaan from the single boys wiilasha iskaabulaha ah laakiin adiga oo kale gaareed warka ma fahantay baa jira ninkan alright wiil hagaag alright hagaag why do they cover their faces from the single boys like me wixii why do sawtay baa day iyagu kof ay u daboolayaan buu yiri day faces wajidooda maxay u daboolayaan from maxay kaga daboolayaan the single boys wiilasha iskaabulaha ah like me aniga kale maxay wajigooda ugu qarinayaan if they cover their faces haday wajidooda qariyaan how do I know they're pretty sidee baan ku ogaanayaa buu yiri quruxdooda and how do I marry sidee baan ku guursanayaa agaal gabar whom I did not see gabar aan arag sidee ku guursanaya and our prophet muhammad said nabigeena muhammad wuxuu yiri look the girls whom you want to marry iska fiiriye gabdhaha aad guursanaysaan so they have to open their faces wa in ay wajidooda furaan as to get the chance say u helaan fursad a pure single boy will iskaabula saafi ah like me aniga oo kale wow allah you have understood wrong qalada fahantay and let me tell you an ku sheego the right mid saxda ah an ku sheego sax an ku sheego the girls gabdhuhu use ayashmak right gabdhuhu way isticmaalaan in shareer sax but the reason is different laakiin sababta kala duwan some of qaar kamid ah religious girls gabdhi diin leewan who fear kuwaas oo ka baqa they allah ilaahu they ka baqaan so they use the fear for allah waxay u isticmaalaan baqdinta ilaahay some of qaar kamid ahna use as fashion waxay u isticmaalaan fashion aan to cover say ugu daboolaan their beautiful faces wajidooda qurux badan from the single boys like you wiilasha iskaabulaha adiga oo kale say ugu qariyaan bay markuu isticmaalaan gaareed warka ma ku dhacay alright hagaag buu yiri marka why do they cover their face from the single boys like me
maxaa bay wejiyadooda ugu qarinayaan, buu yidhi wiilasha iskaabulaha aniga oo kale. If they cover their faces, how do I know they're pretty? Haday wejiyadooda qariyaan, see baan ku ogaanayaa quruxdooda. And how do I marry a girl whom I did not see? Sidee baan ku guursanayaa, buu yidhi, gabar aan ani arag. And our prophet Muhammad said, nabigeena Muhammadna wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam, look the girls whom you wanted to marry, iska fiiri kadahad adoonaysa inaad guursataan. So they have to open their faces, waa in ay furaan wejiyadooda, as to get the chance a pure single boy like me, si ay faraaqo ugu helaan wiilal iskaabula saafi aniga oo kale ah. Okay, horabayga ustaadu waa bedeli karnaa. Yacni haddii aad doonto waxaad ka dhigi kartaa qofka markaa adi kula taagan, why do you cover your face, adi inta kale waxaad dhigi kartaa, why do you cover your face from the single boys like me, maxaad wiilasha iskaabulaha anigoo kale aad ugu qarinaysaa wejigaaga. Inta waxaa ka dhigaysaa you, waxaa leedahay if you cover, meeshan waxaa ka dhigaysaa your face, esta ka saar, how do I know, intana you are gili. Yani badbadal ingiliishka, badbadal isku soo day commentiga igu soo qor, anaa kaga jawaabayay. Haddaad iskuulka ardada aan ku bara aad tahayna, buu ku soo qor, insha allah anaa kuu saxaya. Okay, you have understood wrong, khalad baad fahantaa liya. Our prophet Muhammad said, nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam wuu dhahay, but it didn't mean, laakiin kama micno ahan, before you ready to get her married, inta aadan diyaar u noqon, yacnaha intaadan diyaar u noqon guurkooda ama gabadha guurkeeda, nabiga saas kama wadin. Our prophet meant, nabigeena wuxuu ula jeeday, when you are ready, markaad diyaar u noqoto to marry, inaad guursato, look at her face, iska fiiri wejigeeda. And when you become ready, markaad diyaar soo noqotidna, will you hoe, she is ready, diyaar bay u tahay to open, inay kuu furto her face, wejigeeda. But before, laakiin inta la gaaray arintaasi, they have to cover, waa inay kaa qariyaan wejigooda. Marka haddii aad gabar aad caadi tahay oo warshakeysigan qaadanayo oo santeniska inuu ku hadla rabo, waxaa leedahay you have understood wrong, tom asaga soo celin kartaa, nabigeena uu dhahay bad, laakiin olama jeedin intaadan diyaar u naqanis. Macnaha meesha they ah unbad waxaad ka dhigaysaa aya ka dhigaysaa. Tusaale ahaan, mint wuxuu ula jeeday, when you are ready to marry, look at her faces, when you become ready, she is ready. Marka meeshaana shiida bisaa ka dhigaysaa I am ready. Marka haddii aad gabar tahay oo ingiriiskan aad ku hadlayso, waxaa leedahay when you become ready, I am ready to open, meeshaan ha maya ka dhiganaysaa my face. But laakiin before, laakiin kahor, I have to, meeshaan hafa ayaa keensanaysaa, I have to cover, waa inaan kaa daboolaa wejigeyga. Haddii qof kale aad isticmaalaysa, inadayda bada ku wadaysaa marka. Is that, buu yidhi wiil kale, ma sidaasaa? Okay, it is bromised, buu yidhi, ballan waay, I don't believe the girls who wear a yashmak. Wuxuu yidhi, maba aaminayay gabdhaha ay shirarka wata, kaws maxaa yeelay, buu yidhi, I don't know who she, ma garanaya cidda ay tahay, I don't know who she, maba aqaani. Marka meeshaan waxaa ku fiican dhahdo, I don't know who she is, ma aqaani cidda ay tahay. Sababtoo ah hadda su-aal anaga su-aal ahaan ma loo weydino moogta, I don't know who she is, I don't know, ma aqaani who she is, cidda ayada ay tahay ma aqaani. Okay, cashirkii baa iga lumay. Okay, I don't know baa leedahay, ma aqaani who she is, cidda iyadu marka ay tahay. Marka wuxuu yidhi waxay yidhi macnaha waa balan, buu yidhi, oo gabad anigu inshaar xarata yaa ma aamini dooni, buu yidhi, ma aamini dooni. Maxaa yeelay, buu yidhi, maba aqaaniyo dhahay cidda ay tahay ma garanayo, cidda ay tahay, buu yidhi, maba garanayay, sidee baan ku guursanayaa, saa buu yidhi marka wiilkii, sidaa buu yidhi, sideeba marka ku ogaanayaa, buu yidhi, gabadha iyada ah anigu gabar aan garanaynin, sidee baan ku guursanayaa. Marka waa kan meeshaanan waxaan ka dhigaynaa who she is, gabar cidda ay tahay aan garanaynin, sidee baan marka ku guursanayaa, buu yidhi ninkan. I can only see, kaliya waxaan arki karaa, buu yidhi, her eyes, indhaheeda kaliya arki karaay. Okay,
هذا مركب كعلنا you have understood wrong خالد بتفهمتي our brother Muhammad said نبي جن محمد وده هاي that مداسي but لكن it did not mean تعس ما كان معناها before you ready to get her married انت ديار انا خنين ناد قرصته our brother meant نبي جن وحوله جيري when you are ready مركب ديار انا خطته ميري ناد قرصته look at her face مركز وجهي ده اسكافيري and when you become ready مركب ديار صار خطنا she is ready ديار اتاه تو ابر نكوفرته her face وجهي ده and but before they lakin before in task or they have to cover by the wujuga ka khariya is that masasa okay it's promised been wabaran I don't believe maru meesan doona the girl is gabdha hubi kuwas oo xirta ayas laga sheerka ka usma hayale I don't know magaranay who she is cid ay tahay gabadhaasi I can only see her eyes waxaan arki kara kaliya ma aragtay wujigooda kaliya ayaan marka arki kara buu marka okay qaybtan kala galayna marka ayash maktub markaana inshiraarka labaad waay waa inshiraarka labaad ashirka inshiraarka labaad insha Allah ashka waxaan ka bilaabeynaa qaybta kale lesson 2 ga in qaybta marka ashirka labaad lesson 2 geena qaybta iskowaad marka meesha ha inoo joogto insha Allah